xukuumadda dhexe ee Soomaaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa guddiga horumarinta caasimadda Hargeysa waxay si wada jir ah kulan ugu yeesheen magaalada Hargeysa waxaana dood oo ka yeesheen sidii magaalada Hargeysa loogu sameyn lahaa dabdamis kulankaas waxaa xukuumadda uga qayb galay wasiirka maaliyadda Cabdicaasis Maxamed Famale wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Raade maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Solteko iyo guddiga horumarinta caasimadda waxaana ogolaanta kulankaasi faahfaahin ka bixinaya ujeeddada ka dambeysa kulankaasi oo uu sheegay inay tahay dabdabis la keeno magaalada guddoomiyaha guddiga horumarinta caasimadda Hargeysa waxaan yidhi waxa markaa la isla gartay inay ugu soo horeyso imika horta baahida ugu weyn ee hadda taagan caasimadda oo ah caasimadda dhan intaa la-eg ee wax waliba dhex yaallaan ee dhinac walba u fiday ma laha dabdabis haddii maanta alla inaguma keene meel ay naga gubato waxaynu ku baktin lahayn malihiin marka nabadgelyo badan dawa lagu tala seegaa inaynu saasuun ku eegna arrintu ma aha waxaa la gartay markaa in la bilaabo mashruuc dabdamis ah oo ay magaaladu yeelato oo meel santara oo maxaa ku dhahay lagu soo hagaaga leh oo gaadiid badan oo ku filan magaalada loo iibiyo oo shaqaalihii maxaan ku dhahay maa ciidankii tababarnaa ee shaqadaa qabanayay loo sameeyo sida adduunka oo la mid noqoto dee caasimada adduunka sida maxaan ku dhahay loola dhaqmo oo kale aynu inaguna u dhaqanno marka mashruuca bilowgiisa waan maanta isugu nimi wasiirka maaliyadda ee Soomaaliland waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay bixin doonto lacag dhig $200,000 Mareykanka oo loogu talagalay dabdamiska in qayb laga qaato caasimadda magaalada Hargeysa wasaaradda maaliyaddu waxaa jira ku talagal iyadu runtii ay ku talagashay in qadarka hawsha lagu bilaabayo budgetka sanadka la geliyo lacag $200,000 ah oo budgetka aan gelinay in wasaaradda maaliyaddu bixiso hawshaasina bilowgeeda ay wasaaradda maaliyaddu yeelato tiyo run ahaantii dadweynaheena wasaaradda daakhiliga iyo caasimadda Hargeysa duqa caasimadda iyo golaha deegaanka caasimaddu waa runtii isku kaashanayna arrintaasi oo dhammaanteed aynu gama haysabsano maayarka caasimadda magaalada Hargeysa isna waxa uu sheegay in lacag dhan $100,000 Mareykanka ay maamulka dowladda hoose ay bixin doonaan si dabdamis loo keeno waxaanu yidhi annagu dowlad hoose ahaan annaguna waxaan u qoondaynay lacag $100,000 ayaan u qoondaynay boqolkaa kuna muddo 15 cisho gudahooda haddii ilaaha yidhaahdo ayaan annaguna ku dooni doonaa badankeeda wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cadde isna waxa uu sheegay ka wasaarad ahaan in doorkooga muhiimka ay ka ciyaari doonaan sidii caasimadda magaalada Hargeysa loo keeni lahaa dabdamis runtii noqon mayso dabdamis keliya iyo gaadiid mashruucan waxaa ku jira muxuu ahaaye labada meelood ee bacdaha Hargeysa ah in loo sameeyo system inta lasoo gaadhayo gudaheeda ay muxuu ahaaye isasii baktiin karto oo gudaheeda laga dhisi doono iyo biyihii oo loo keydin doono meelaha loogu keydin doona kamid a sida raggii u horreeyay sheegeena iyo gaadiidkii waxtamin lahaa u gurman lahaa magaalada meel kasta runtii waa nidaam casri ah oo aanu doonno Hargeysa inaan ku hirgelino waxay gabagabadii sheegay inay noqonaysa markii ugu horreysay goob weyn oo la dhigo dabdamisyada caasimadda la keeni doono iyagoo sheegay in culays weyn la saari doono